waxaan halkan caawa aan u joognaa waan shirkan jiraad u qabaneynaa inaan xogaa cadeyno arrimihii yaraayay maanta ilaa galabta la isla dhexmarayay baraha bulshada. Ugu horreyn horta waxaan rabnaa wasaarad ahaan horta inaan cadeyno koobka ama tartanka nooca uu ahaa. Tartanka ma ahayn tartan heer caalami ama heer amiin ma ahayn qaran, wuxuu ahaa tartanka cayaaraha jaamacadaha. Soomaaliyana waxaa ku mataleysay sida ay noo sheegeen qolihii maxay lahaa hawshaas soo abaabulay gabar u tartamaysay mid ka mid ah jaamacadaha dalka, sida aanay xogta ay nagu siiyeen walow aan baaritaan badan sii samayn doono. Runtii waxaa meesha ka dhacay horta ama ciyaarta meesha ka dhacday waxay ahayd ciyaar oo aan heer qaran ahayn, heer jaamacadeed ahayd. Intaas kadib Soomaaliya waxaa uga qayb galay sidaad aragteen baraha bulshada ama dadka ay wada arkeen ama inta badan inu soo address gareynayaan gabadha keliya ee xoogaa negative-ka game-ka kasoo noqotay, laakiin waxaa jirta dhanka kale inaan u hambalyeyno wiil aada u dadaalay ciyaaryahan heer qaran, ciyaaryahanada ku tababarto xulkeena qaranka ee orodada u tababartay ku xareysan magaalada Addis Ababa, ciyaaryahan Ido kaasoo ciyaarta wareegi koowaadna kaalinta afraad ka galay natiijo fiican keenay una gudbay hadda wareegiisa labaad. Waxaa leenahay ciyaaryahan Ido hambalyo. Sidoo kale waxaan u hambalyeyn inaan ayadan hambalyo leenahay gabadha dadaashay ee meesha tagtay ciyaartaas inay ka qayb gasho ku dhiiratay, laakiin sida ay ku tagtay ama sifada ay kusoo mataqaana ciyaarahaas lagu xulay ay ahayn sifo ay wasaaraddu ogeed. Waxaan rabaa inaan clarification yar u laabto. Wasaaraddu anaga hadda maamulka cusub intaan joogno waa 11 bilood, xukuumaddan hadda aan ka tirsannahay dan qaran. 11 bilood aan joognay waxaan inta badan aan xoogga saaraynay wadashaqeynta iyo sidaan ku xoojin lahayn xiriirada kala duwan ee dalka ka shaqeeya iyo hay-adda olombikada ama guddiga olombikada qaranka Soomaaliyeed. Annagu waxaan doorka mar walba saarayna marka xiriiradu inaan roolkooda siino roolka wasaaraddan aan ugu sheegayna. Laakiin inta badan waxaa dhicaysay markaan xoogaa iftiimiyo sida ay ku baxdo kale, hadda tusaale wasaaraddu inta badan waxaa lagu casuumi jiray ama nalaga wici jiray dhaqan soon jireen ahaa ee u samaysanaa xiriirada ahaa inay ayagu soo xulaan siday doonaan baha kusoo xulaane ay kadibna wasaaraddu dhahaan waxaa baxayo ciyaarihan fulaan meel fulaan u baxaa. Keliya un ogeysiinta ugu dambeysay amba baxa amba maxaa la dhaha lagu soo wargeliyay qofka sagootinta kulanka sagootinta. Sidaad arkayseen kulanka sagootinta ayaa wasaaradda inta badan lagu soo mataqaanaa casuumaa ciyaaryahanada ama markay ay baxayaan tiim xagga dibadda aaday. Laakiin xaqiiqdii waxay tahay kalsooni waxaan ku qabnay ama kalsooni badan siinayn xiriirada bacdama ay muddadii gaabka ee dowladnimada jirta ay kasoo shaqeynayaan howlahan ay ayagu usoo dhabar adeegeen ayaga waxaan ku kalsooneyn wixii iyo qaabka ay wax usoo xulayeen. Laakiin waxa maanta dhacay marka la fiiriyo wax ma ahayn munaasab ku ahaa dadka Soomaaliyeed, wax ma ahayn munaasab ku ahaa ummadda Soomaaliyeed in loo soo bandhigo ama ay arkaan. Runtii ka wasaarad ahaan aadaa naga xunnahay, waan ka raaligelinaynaa bulshada Soomaaliyeed, waxaan u cadeynaynaa wadiifada ay mataqaana waxaas ku dhaceen inay wasaaraddu wax rool ku laheen, qaabkii hanaanka lagu soo xulayna aysan wax mas-uuliyada ay ku laheen. Sababtoo ah qof markuu ciyaaryahan heer caalami aadaayo ama markuu aadaayo qaran, waxaa sax ah marka hore inuu kusoo baxo qualified-ka ama tartanka. Tusaale, hadda tartanka gabadhu ay ka qayb gashay tartanka jaamacaduhu ahaa ee ka dhacay dalka China. Tartanka jaamacadaha, qofka dibadda aadaya ee waddan ku matalayo ee safar ka baxsan gudaha, waxaa fiicneyd in marka hore jaamacadaha ama sida saxda munaasabka inay jaamacaduhu ururka jaamacadaha soo tartamaan, ardayda jaamacadaha la tartansiiyo, qofka ku guuleysta tartanka localka maxalliga loo overgareeyo ama loo qaado dibadda sida saxda saas ahayd. Laakiin waxaan hadda meesha ka aragnay wax ma ahan munaasabadaas ay lahayd xiriir. Markaan la sameynay ururada jaamacadahana waxay noo sheegeen inaysan waxba aysan kagala socon waxa meesha ka dhacana aysan ahayn wax ka warqaban. Marka waxaan rabaa inaan usoo laabno gunaanadkii arrinta meesha ka dhacday ee ah foolxumada badneed, magaca Soomaaliyeed meel uusan istaahilin ama calanka Soomaaliyeed meel aysan munaasab ku ahayn in la dhigo ama sifo aanan habooneyn, mas-uuliyaddaas cidda qaaday ama cidda waxaas kasoo shaqeysay. Waxaan ka wasaarad ahaan hadduu ilaa yaraada aan samayn doonaa dabagal
يوم حالا على حسابتن وحن هبين هنا حدود لا يرد وحن سيد الله وصح ولا يسيد يكون عين رنتي ما نهين وحن أنا قد وفرح سنين أنت أسمر كان أول قد بو أرنت أه هدي عيارتوي دي بدأ أديسو أما أي عياريها إنديفيدوال عياريها نذا أما حلال كان قرن أما حريرة ذين ويكلا دوينهن وحاجرو إنديفيدوال وحاجرو كوحو سكة سين قطة وحرب عين هل كان كشوي عاوة وزارة مرنا رعليك ما نقول دونتو أما ما دعي دونتو إني وزارة أخبشو كوح أما حرير إني دهان وحن صوت دياريني عيارتوي وحن صوت دياريني كوح كومة ليسو حلكين قرن كسوماليا ديبادة السفراء وعرب هل كان عاوب إنا نقفة ديستو أشيغو ما دعي دونتو حرير سي إسكيسا انتو حروب إسكسو ولاقا مقف كروب صوحوش أمليس كروب كنسدو أي wasaaradu sida ku aanba bixis ma dhici doonto wasaaradu roolka ay leedahay inay ka qaadato xiriiradan rool ay leeyeen markay timaado national ama heer qaran ama ciyaarahan dibadda loo diraayo wasaaradu waxay leedahay een kor joogteen waxay kala wasaaradu leedahay wax la yiraahdo een maxay tole een inay ogaato nidaamka barsiiska ku soo baxay qofkaas waxaan rabaa marka inaan halkan uga faa'iideysto xiriirada kala duwan ee dalka inay ka digtoonaadaan sida aan munaasibka ahayn ciyaartoyda ay ku soo xulayaan waxaan rabnaa inaan uga digno xiriirka sifooyinkaas ama waxaasi ku kaca ama ku dhaqma inaan dib u fiirin doono sharciyadiisa iyo shaqooyinka wada shaqeynta ee la leedahay wasaaradda waxaan dib u fiirin doonaa jiritaankiisa xiriir ahaan maxaa yeelay marna raali ma ka noqon doono sharafka iyo calanka ummadda soomaaliyeed meel aan munaasib ahayn in si aan munaasib ahayn loo geeyo waxaan rabaa inaan arrinkaasi aan cod dheer uga digo xiriirada kala duwan ee arrimahaasi gacanta ku hayo waxaan rabnaa qof kasto ee hool qaran hayo in wasaaradda la soo xiriiro wasaaradduna ay rool ku lahaato kor joogteynta nidaamka qaabka ay ku imaanayaan aan la socono kadibna aan u fududeyno markaan xaqiijino inuu ciyaaryahan qaran ka soo bixi karo quality ahaan inaan u fududeyno waxaan rabaa inaan arrintaas aan aada u caddeyno aan ku kala rafi karayn waa mahadsantihiin